halkan waa warbaahinta City. Waa 15ka bisha Abriil sanad 2022 waxaanaga Cumar Guux waxaad ku soo dhabtaan wararka dunida ee warbaahinta City. Qodobada aan idin kugu heynana waxaa kamid ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo sheegay in ay ka feejigan yihiin weerar uu sheegay in lala damacsan yahay xabsiga dhexe ee Muqdisho. Qodobada kale ee wararka dunida aan idin kugu heynana waxaa kamid ah gudoomiyaha ku xigeenka amniga iyo siyaasadda waxa uu ka hadlay arrimaha ka soo cusboonaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Aabaha dhalay laba caruur ah oo meydkooda laga helay duleedka magaalada Baydhabana waxa uu dalbaday in cadaaladda la horkeeno dadka lagu tuhansan yahay dilkaasi oo dhawaan laamaha amniga ay u qabteen. Wararka dunida ayaan idin kugu heynaa, sidoo kale waxaad maqli doontaan waan idin kugu soo gudbin doonaa cabashooyin kala dubanaa oo ka soo yeeraya gaadiidleyda magaalada Dhuusamareeb maxaa laga qabtay. Maamulka degmada Dhuusamareeb oo ka hadlay arrintaasina waad dhegaysan doontaan wararka dunida ayaan idin kugu heynaa. Qodobada caalamkana waxaa ka mid ah John Biden madaxweynaha waddanka Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in ciidamada Mareykanka ee Afghanistan laga soo bixin doono September tan sanadkan aynu ku gudi jirno. Barnaamijka wararka dunida ayaan idin kugu heynaa waad ku dhegaysan doontaan Champions League ciyaarihii la ciyaaray Liverpool oo UEFA Champions League gabi ahaanba isaga hartay. Ciyaaraha kale ee dhici doona caawa ayaad dhegaysan doontaan anigoo Guuxa ayaa soo saaray halkan idinkala socodsiinaya dhanka kaamirada waa Yuusuf Abubakar Ibraahim. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Wararka dunida ee warbaahinta City ayaad la socotaan, waxaynu ku bilaabeynaa taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sheegay inay ka feejigan yihiin weerar la doonayo in lagula beegsado xabsiga dhexe ee ilaalada ay ka hayaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya General Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in ay heleen xog ku aadan weeraro la qorsheynayo in lagu qaado xabsiga dhexe ee Xamar laguna bixiyo maxaabiis ku jirta halkaasi. Waa sida wadalka u dhigay taliyaha mar uu warbaahinta la hadlay ayuu sheegay in mar walba ay heegan ku jiraan ciidanka ilaalada xabsiyada dhexe ee Muqdisho, taasi oo la micno ah in ay ka feejigan yihiin weerar kasta oo lagu qaado xabsiga laguna fakiyo maxaabiis. Waxaan ku talagalay ninkii odaga qarandabiska ah oo shabaab ah argagixisadii waxay ka shaqeeyeen oo hunguriyeeyeen in aynu soo weeraraan ee xabsiga kan dhexe ee Muqdisho inay soo weeraraan oo sidii boosaasi ay furtaan shabaabka. Taas ayay isku dayeen, cajal baan ka hayna. Iyagoo ka hadlaya oo ku hadlaya oo leh dadka Islaamka iyo ganacsatada waa inay gacan la siiyaan, gacan waa inaan la siisaan arrinka iyadaa. Marka aan fulinayno si aan u soo furanno waxaan helnay sir baan ka helnay. Waa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed General Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ka hadlayay xogtaasi ay heleen oo uu sheegay inay ka feejigan yihiin weerar kale la damacsan yahay xabsiga dhexe ee Muqdisho. Isla wararka Muqdisho, gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yari Cabdi Wardheere ayaa sheegay in amniga caasimadda xilligan uu yahay mid degan islamarkaana aysan jirin dhibaato ka socota. Saqdi dhexe ee xalay ayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka imaanayay warar kala duwan oo sheegaya in halkaasi ay ka dhacayaan rasaas xoogan oo ay isweydaarsanayeen laba dhinac, waa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo koox kale oo uu hogaaminayo taliyihii ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir ee xilka laga qaaday Saadiq John. Taasina waxa uu sheegay inay tahay mid been abuur ah, xilligana amniga caasimadda ah ee Muqdisho uu yahay mid hagaagsan. Cali Yare Cabdi Wardheere ayaa sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin laamaha amniga sugidda caasimadda ah ee Muqdisho. Sida aad ka warqabtaan, waxaan markasta si joogta idinla wadaagnaa xaaladda amni ee gobolka Banaadir. Walaalayaal, sida aad ka warqabtaan saacadihii ugu dambeeyey waxaa aad loo hadal hayay oo ay aada u buunbuuninayeen kuwa niyad jabay ee ku naaxa colaadda iyo dagaalada sokeeye. Hadallo been iyo warxumo tashiil ah oo mugdi lagu gelinayo horumarka ka socda dalka. Waxaan u caddaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir in aanay jirin wax caqabad ah ama colaad ah inaba hala ekaateen. Waa gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cabdi Wardheere oo ka hadlayay shaqaaqadaas xalay ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
markana baydhabo hadii aynu eegno aabaha dhalay laba caruur ah oo meydkooda lagu arkay sagaal maalin ka hor isla gudaha magaalada baydhabo ayaa warbaahinta waxa uu u qotay shir jaraa'id isagoona dalbaday in cadaalad loo helo caruurta halkaasi loogu dilay caruurtan ayaa maqnayd muddo saacado ah waxaana maalintii ku xigtay la helay iyaga oo meyd ah isla markaana jirkooda ay ka muuqato jug xoogan warbaahinta ayuu shir jaraa'id ugu qabtay magaalada baydhabo waxaana uu dalbaday in caruurtiisa uu cadaalad u helo laamaha amniga dadka ay qabteen ay yihiin dad xilligan markaasi lasoo taagi doono maxkamad waa sida uu hadalka u dhigay aabe abays cabdullaahi ibraahim oo shirkaasi jaraa'id magaalada baydhabo ugu qabtay warbaahinta aqiyama injeediyeyhii dhammaan maamulada heer federaal heer dowlad goboleed gaar ahaan dowladda koonfur galbeed oo kiiska wadanje ku dhig magaalada baydhabo ku dhig dowladda koonfur galbeed may ku codsaday ani iyo dhammaan muslimiinta isha shacabka reer baydhabo gaar ahaan ku codsadaane cadaalad degdeg ah inay la hela kiiska maalintuu sidhi may haytayhin maalin arbaa ee ciyaalka la waay todobadii oo bille abriil ahaytii geega oo aana siin lahadala inuu tumi shantii abriil la roogo macnaa jameecta sagaal bero la ku roogo marka mahmah reewneeda ma eraasahin saadi afar lankii waayan lankoo magaar jeefade xaqmeen lena inuunu waswaasno unu erna may kiiskan waa yani bayaan bahaayahin yani lin fuli waaye dembiilayaalkii linka qaado waaye may walay mayl ku rooge sagaal bero oo dadkii andhaafahayna waa aabe abays cabdullaahi ibraahim oo dhalay caruurta maalmo ka hor meydkooda laga helay duleedka magaalada baydhabo dowlow soomaaliya oo gobolka gedo ka tirsan xilligan haddii aynu eegnana waxaa ka jira xaalado dhibaato ah taasi oo ay ka mid tahay biyo la-aan iyo abaaro maadaama dadka qaarkiisi halkaasi ku sugnaa ay u barakaceen xaalad abaaro iyo biyo la-aan soo wajahday dadka xoolo dhaqatada ayaa u badan dadka halkaasi ka barakacay guddoomiyaha degmada dowlow soomaaliya iyo xubno kale oo mas-uuliyiinta degmada ka mid ah oo iyagu kormeer ku tegay kaam ku yaalla duleedka degmadaasi ayaa waxa ay indhaindhayn ku sameeyeen xaaladda dadka barakacayaasha ee halkaasi ku dhaqan oo biyo la-aan xooggan xilligan ay haysato booqashada kadib warbaahinta ayuu la hadlay waxaana uu baaq u diray dowladda federaalka ah ee soomaaliya waxaana gaar ahaan baaqaasi uu ku socdaa wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda federaalka soomaaliya oo ay ugu horeyso wasiirka wasaaraddaasi khadiijo maxamed diiriye iyo xubnaha wasaaradda waxa uu sheegay in dadkan ay soo barakiciyeen xaalado ay ka mid yihiin biyo la-aan baahsan oo xoolahoodii qaarkood ay u dhinteen waxa uu dhanka kale baaq u diray hay-adaha gargaarka bixiya ee caalamka markaasi ka yimaada isagoo sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay ka gaabiyeen gargaarka halkaasi ay gaarsiinayaan arrimahaas iyo kuwa kale oo dhowr ah ayuu ka hadlay waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka ee soomaaliya wasaaradda gargaarka ayaan baaq u diraynaa iyo wasaaradda caafimaadka in ay wax ka qabtaan maadaama aan ogeyn oo waayadan aan ku sugnayn gurmadkii biyadhaaminta baadiyaha si la mid ah oonku wuxuu ka jiraa xeryaha qaxootiga ee degmada ayadoo oo ay hay-adihii wax ka qaban jiray shaqooyinkoodii ay gaabis noqdeen waa guddoomiyaha degmada dowlow soomaaliya oo ka mid ah mas-uuliyiinta halkaasi gaaray islamarkaana fariintaasi u diray dowladda federaalka ah ee soomaaliya baydhabo haddii aan dib ugu soo laabanana wiil hooyadiisa ku dilay gudaha magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarka u ah dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa maxkamadda magaalada baydhabo xukun dilah ay ku riday mukhtaar ibraahim ayuu ahaa wiilkan dilka lagu riday amaba xukunkaas dilka ah lagu riday hooyadiis oo 70 sano jir ah ayuuna ku dilay magaalada baydhabo maxkamadda ayaana tiro dhowr jeer ah u fariisatay dhegaysiga dacwadan ugu dambeynna maanta ayaa lasoo gabagabeeyey guddoomiyaha maxkamadda degmada baydhabo ahna guddoomiyaha kiiskan gacanta ku hayay ayaa warbaahinta u sharaxay in eedaysanay mukhtaar ibraahim uu hooyadiis 70 jir ah ku dilay magaalada baydhabo taasina ay caddahay islamarkaana markhaatiyada maxkamadda la horkeenay ay caddeeyeen xukun dilahana maxkamadda ay ku riday maxkamaddu markay aragtay dokumentiga iyo qiraalka eedaysanaha laga qoray sawirada iyo waraaqda caddeymaha dhimashada marxuumadda markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada xeerraalinta iyo qareenka difaaciya eedaysanaha sidaas daraaddeed maxkamadda waxaa u caddaatay dembiile gacan ku dhiigle mukhtaar ibraahim isxaaq uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo oogay
waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah. Cidii aan ku qancin racfaan ayaa u furan. Waa guddoomiyaha maxkamadda degmada Baydhabo oo xukunkaasi u akhrinayay warbaahinta. Dhulsumareeb, haddii aynu eegno maalmihii ugu dambeeyey, waxaa soo baxayay cabashooyin ay muujinayeen gaadiidleyda ka shaqeysa gudaha magaalada Dhulsumareeb iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku teedsan magaaladaasi caasimadda u ah Galmudug ee Dhulsumareeb. Gudoomiyaha degmada Dhulsumareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geeda Qorow ayaa isagu warbaahinta u sheegay in dhammaan gaadiidleyda qaada carrada iyo kuwa kale ee isku ridka lagu yaqaano amaba loo yaqaano ee ciidda qaada inaysan ciid ka qaadi karin waddooyinka soo gala gudaha magaalada Dhulsumareeb iyo kuwa ka baxa. Gaadiidleyda ayaa muujisay cabasho ah in waddada burbur xoogan uu ka muuqdo, taasina ay sabab u ahayd dadka ciidda ka qoda waddooyinka waaweyn ee gala magaalada Dhulsumareeb iyo kuwa ka baxa. Cabashadaas kadib, magaalada Dhulsumareeb gudoomiyaheeda ayaa kormeer ku sameeyey waddooyinka qaar, waxaana uu sheegay in la sameeyey goobo ciidda laga qodo iyo goobo la geeyo, taasina ay marnaba dhici doonin in mar kale gaadiidleyda gudaha magaalada Dhulsumareeb ay cabasho ka keenaan burburka waddooyinka oo ciidda laga qodo. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in cid alaala, ciddii aan wadan boono oo ay gooyeen maamulka degmada la qaban doono, isla markaana sharciga lagu qaadi doono. Waa sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geeda Qorow oo warbaahinta la hadlay. Waxaan ogaanay in meeshaan meesha ugu habboon ay tahay. Dhulkaas marka maamulka caasimadu wuxuu u asteeyey in laga guro ciidda, haddii Ilaahay yiraahdo si loogu fududeeyo dadkana, waxaa la keenayaa cagaf cagaf ciidda guraysa oo fududeynaysa. Ma foga oo waa meel magaalada u dhow, waa meel kuwaalata ay ciiddu ay u leedahay. Waxaa la helayaa marka inay dadku nastaan, gaadiidku si fudud ciidda ku heli karaan, dadka waddooyinka mar ahuna ay ku nabad galaan. Marka waxaan mar labaad ku celinaynaa dadka gaadiidleyda oo caasimada macnaha ka shaqeysta, waa inay ciidda halkan ka qaataan. Qofkii aan halkan ka qaadin ciidda meel kale la taga, boona la jari doonaa, lagu aqoonsanayo qofka macnaha waxa waa ciidda meeshu ka keenay. Gaarigii kastay aan boona wadan oo aan halkan ka qaadan ciidda, wuxuu la kulmi doonaa ciqaabta hadir aanu ka hadlayno. Ciidamada amnigana waxaa la faraa in ay waddooyinka ilaaliyaan, ciiddanba inaan wadda laga qaadin. Gaarigii kastay halkaas aan ciidda ka qaadin oo boona wadanna, tallaabada sharciga ku habboon laga qaado. Waa guddoomiyaha degmada Dhulsumareeb ee maamulka Galmudug ayuu kaasi ahaa oo amarkaasi ka soo baxay maamulka, isla markaana u akhriyay warbaahinta. Caalamka haddii aynu eegno, madaxweynaha waddanka Mareykanka John Biden, ninka lagu magacaabo, ayaa ku dhawaaqay in ciidamadiisa uu kala soo baxayo waddanka Afghanistan oo in muddo ah dagaallo ay halakeeyeen. Dadka halkaasi ku dhaqan ayaa qaarkood la kulma weeraro kala duwan oo dhaawacyo iyo dhimasho dhaliya oo ay ka dhashaan. Ciidamada Mareykanka ayaa halkaasi sanado ka hor la geeyey si ay ula dagaalamaan kooxda Taliban ee dagaalka kula jirta dowladda waddankaasi Afghanistan. John Biden ayaa sheegay in askartiisa halkaas uu kala soo bixi doono marka la gaaro bisha September ee aynu ku gudi jirno, taasi oo uu sheegay inay ku beegan tahay xilligii la weeraray Pentagon-ka Mareykanka oo khasaarooyin kala duwan ay ka dhasheen, isla markaana loo baahan yahay ciidamada Mareykanka ee halkaasi ku sugan laga soo saaro. Arrimaha ciyaaraha haddii aynu eegnana, kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa xalay la ciyaartay Borussia Dortmund, ciyaartoodana waxay ku soo idlaatay 2-2 oo ay ku badisay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Real Madridna way wada ciyaareen, ciyaartoodana bareejo ayuu ku soo idlaatay, sidaasina waxaa ku haraya kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ciyaaraha kale ee caawa dhici doona waxaa ka mid ah horyaalada laga ciyaari doono Europa League oo kooxo dhowr ah ay wada ciyaari doonaan, iyo Championship-ka. Natiijooyinka ka soo kala baxa ciyaarahaas ka dhici doona labadaasi horyaalna wararkeenna iyo barnaamijyadeenna soo aadan ayaan idin kugu soo gudbin doonaa. Intaas ayaan jeclaynaa inaan ku hakiyo wararka dunida ee warbaahinta City. Yuusuf Abubakar Ibrahim ayaa dhanka kaamirada inoo hayay. Inta aynu ku kulmi doonno warkankiisa xigana, waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibayaal, isma dhaafno.